xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada ka soo galay Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxnimada Xidig oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo wax ka bedeli kara nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya oo beeshiisu ay ka hesho xilka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay waxaa xilkaasi loo dooran jiray siyaasi ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Xidig oo doorashadii u dambeysay ee Januari 2017 uu galay kaalinta labaad uu noqday qofka labaad ee ugu codadka badan. Balse Koonfur Galbeed ayaa hadda doonaysa intaasi wax laga bedelo, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya in Koonfur Galbeed oo ku dhawaad rubac qarni haysatay gudoomiyaha golaha shacabka ay hadda tijaamin rabto xilalka kale ah madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, maadaama kuraasta ugu sarreysa dalka ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha golaha shacabka lagu saleeyo qaab awood qaybsi ah oo ku dhisan habka 4-5 ee beelaha Soomaalida. Haddii ay Koonfur Galbeed wareejiso gudoomiyaha, waxaa taasi bedelaysa cidda helaysa labada xil ee kale. Haddii la doorto Xidig, waxay ka dhigan tahay in beesha ay ka soo jeedaan Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Dani ay weyn doonto labada xil ee ugu sarreysa dalka, taasi oo si rasmi ah u dilaysa rajada ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Dani oo ay isku beel ka soo jeedaan. Maadaama Xidig uu ku qoondan yahay labadaasi nin marka la eego hannaanka 4-5, haddii uu ku guulaysto doorashada gudoomiyaha golaha shacabka, waxaa meesha ka baxaysa fursadooda ayay leeyihiin dadka u doorasa qaab dhismeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada taageersan Dani iyo Farmaajo waxay labaduba xaqiijin doonaan inaan la taageerin Xidig si aanay taasi u dhaawicin rajadooda. Hase yeeshee, iyada oo ay jireen isku day isbahaysi oo ay rabeen Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada gobollada waqooyi, suuragalna ay tahay in xildhibaano kale ay sidoo kale taageeraan Xidig, lama yareysan karo halista ku soo wajahan Siciid Dani iyo Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo weli ma uusan ku dhiiran inuu hor yimaado bulshada Soomaaliyeed, isla markaana uu u sheego inuu tartamayo mar kale iyo inuu tartanka isaga harayo. Waxaa jira shaki badan oo laga qabo inuusan ahayn musharax, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in kooxdiisu ay dhisan doonto musharax kale, kaasi oo aanan la ogeyn siduu ugu badbaadi karo dabeesha isbeddelka. Waxay ahaataba, tani waxay xamaasad kale u yeelaysaa loolanka hoggaanka sare ee dalka, waana la arki doonaa halka ay ku dhammaato.